koobkii isdhexgalka dhalinyarada iyo la dagaalanka qabyaaladda oo muddo bil ku dhowaa ka socday garoonka kubadda cagta ee Dalay Stadium ee magaalada Caarigaabo ayaa la soo gabagabeeyey, waxaana koobkaasi ku guuleystay kooxda Gaashaan halka kooxda Ajaxna ay kaalinta labaad ka gashay. Koobkan ee qabanaysa wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag waxaa sidoo kale gacan ka geystay koobkaasi hay'adda nagaad ee gobolka Sanaag. Waxaa sidoo kale habeenimada ee xalayna casho sharaf loogu sameeyey labadii kooxood ee kaalinta koobaad iyo talabaad ka galay Hotel Qudus ee magaalada Caarigaabo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, ciyaartoy hore iyo waxgarad kale tiro badan. Waxaan ugu horeynba halkaas ka hadlay mas-uuliyiinka tirsan baxda ciyaaraha, xubno u hadlayay labadii kooxood ee kala guuleystay, ciyaartoy hore iyo xubno kale. Waxaa ka soo qayb galay 12 kooxood oo heerka koobaad ahaa, si kastaba ugu soo tartameen hayso soo kala reebeen. Gabagabadii koobka waxaa soo gaaray waa kooxda Gaashaan oo hantiday koobka, iyo kooxda Ajax FC oo iyaguna ahaa kuwa kooxda kaalinta labaad soo galay. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa garsoorkii sida quruxda badan u soo daadihiyey iyo cid allaale ciddii ka geysatay gacan xoojintiisa iyo dhiirigelintiisaba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa oo ugu mahadnaqayaa markasta wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee dalka iyo wasaaradda gobolka Sanaag ee dhalinta iyo ciyaaraha oo iyadu mar walba u heleen u garab taagan dhalinyaradeeda. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay maanta oo aan joogno meeshu meeqaamka ugu sarreeyey oo aan kusoo guuleysanay koobkii socday ee wasaaraddu dhigtay. Waxaan jecelahay intaa in ka badanba in wasaaraddu ay noo qabato agaasimahan anigu mid faraya. Waxaan kaloo ku darsanayaa in sida ugu dhaqsaha badan hawshii garoonka nolol ka soo gebagabeeyo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa kooxda Ajax oo markeedii ugu horreysay soo gaadhay koobka finalka. Waxaan leeyahay saaxiibey 17-nina koobka waa sida heerka ka gaadheen, mar labaadkana insha Allah waa qaadaysa. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland. Waxaan u magacaabnay ma waxay tahay inaan gobolka iyo dadkayga u shaqeyno. Muhiimadda koobaad waxa weeyaan horta dhalinyarada waan u bishaareynayaa, waxaan ugu bishaareynayaa garoonkii kubadda cagta inaynu ku ciyaari doono muddo dhow oo soo socda. Madaxweynaha qaranka waan u mahadcelinayaayo garoonkii cusbaa ee kubadda cagta ee wasiirku dhagax dhigayna isna waa laynoo dhisi doonaaye. Halkan waxaa laga dhawaaqay in dhalinyarada ay ku caawimaysa xooggooda iska wax qabsana ku dhisayso maalin dhow baa laislisgarayn doonaa. Ciddii xooggooda ku caawimaysana waa laydinka doonayaa, soo diyaar uma tihiin. Hay-adda nagaad waxaanu ka hayana dadkeenu ku cadaynaynaa baasidkay naga qaabashay kow oo dirisadiisii naga qaabashay waa naga qaabashay. Waxay farxada uun inaan intii laygu xumanayaanaan agaasimaa u sii faraya wargaasimana ilaahay hala qabtay u duceeyay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo marti sharaftan ama cashadan aan u samaynay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay u samaysay dhalinyaradii ka qayb gashay koobka iyo labadii kooxood ee isugu soo haray finalka ee runtii guusha u yeeshay inay ka soo gudbaan 12 kooxood. Aad baan ugu faraxsanahay baahiyaha faraha badan iyo waxyaabaha faraha badan ee ay dareemayaan dhalinyarada ku nool reer Caarigaabo ama gobolka Sanaag guud ahaanba joogaa. Baahiyuhu ma aha kuwa ka taagan Caarigaabo oo qura, waa laydinla qabaa marka loo eego, laakiin waa ka sii xag jirtaan. Runtii waxaan ku dadaalaynaa aniga iyo wasiirka iyo maamulka wasaaraduba in kor loo soo qaado oo laysa soo gaadhsiiyo maxayday gobollada. Runtii ujeedooyinka faraha badan baanu ka lahay koobka, waanan isku daynaa mar walba insha Allah inaanu joogtayno oo sanad walba la ciyaaro. Gabagabadiina waa halkaasi shahaadooyin iyo bilada lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay koobkaasi. Wajaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Caarigaabo.